hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sudma ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir heerkiisu sareeyo kaas oo looga hadlayay dirdirgelinta howlaha gurmadka dalkeena iyo sidii dadka ku nool gudaha dalka ee danta yar gargaar loo gaarsiin lahaa shirkan waxaa ka qayb galay ergeye gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha ilaalinta bulshada mudane maxamed abdi waare gudoomiye ku xigeenka hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka dr ahmed abdi aadan wakiil ka socday deeqbixiyasha hay'adaha gargaarka qaramada midoobay hay'adaha aan dawliga ahayn ee gargaarka ka shaqeeyo mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada si gaar ah wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka ka jira maamulka gobolka banaadir iyo hay'adaha gargaarka ee maxalliga ah gudoomiye ku xigeenka hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka dr ahmed cabdi aadan oo si rasmi ah u furay shirkan heerkiisu sareeyo ayaa sheegay in shirkan ujeedkiisu uu yahay sidii looga codsan lahaa deeqbixiyaasha inay kor u qaadaan deeqaha ay ugu talagaleen bulshada soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan inay u gurmadaan shacabka ku nool deegaanada fogfog ee dalka bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah maantay waxaan isugu nimid shir kooban oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga ah deeqbixiyaasha matalayaal matalaya dowlad goboleedyada oo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada shirkan oo ay soo qaban qaabisay si wada jir usoo qaban qaabiyeen hay-adda Sudma iyo hay-adda World Vision ujeedadiisu waxay ahayd in laga tashado qaabka gargaar loo gaarsiin karayo goobaha inta badan ay adag tahay in la gaaro ha ahaato siyaabo kala duwan ha sababeene marka run ahaantii hay-adihii meesha isugu yimid iyo mas-uuliyiintii wasaaradaha gargaarka dowlad goboleed ee ka socdayba waxay si aada uga wada hadleen sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar meelaha inta badan ay adag tahay in la gaaro xilliyada ay dhibaatooyin ku jiraan sida abaaraha fatahaadaha iyo wixii la mid ah waxaa run ahaantii aada iyo aad looga wada hadlay dowrka ay deeqbixiyaashu yeelanayaan iyo dowrka hay-adaha humanitarian ku yeelanayaan iyo dowrka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ay yeelan karaan marka laga hadlayo in la gaarsiiyo deeqaha gargaarka goobaha iyaga ah run ahaantii aada iyo aad ayaa looga wada hadlay ergeye gaarka ah ee arrimaha ilaalinta rayidka ahna xildheere arrimaha bini'aadamnimada mudane maxamed cabdi waare ayaa sheegay in shirkan uu yimid waqtigii ku habboonaa ayna muhiim tahay in dhinacyada gargaarka bini'aadamnimada ka shaqeeya ay hubiyaan in ilaalinta rayidka saldhig u tahay marka la qaybinayo gurmadka soomaaliya wasiir ku-xigeenka gargaarka maamulka koonfur galbeed soomaaliya maxamed nuur cabdi oo ku hadlayay afka mas-uuliyiintii ka socday dowlad goboleedyada si gaara wasaaradaha gargaarka iyo gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin shirkan shirkaasoo inta badan ujeedis hayti olonku hadalaay sidii dadka oo tabaalaysan ama dadka tabar daron deeqoo lanteer sii fadi oona lankadeer sii fadi meelo oo iyo ka nooliyin marka meel la raayuse may inta badan diiradda la saaray lan walba sidii oo lankadeer sii fadi oo lan iskala shaqeeyay fadi hay-ado iyo dhammaan maamul goboleedada iyo hay-adda Sudma oo qeyb ku hayti marka shirkaasi inta badan shir muhiim ahay mayna rajeynaya insha allah inay oo inta badan oo shirkaasi joogto nagada shir oo annagana shir oo meel la raayso halmar mase laba mar ah tan iyo markii la aasaasay hay-adda Sudma waxaa aada u xoogaysatay howlaha gargaarka xilli dalka uu ku jira abaaro ba'an muddooyinkii lasoo dhaafay shirarka noocan oo kale ayaa la aaminsan yahay inay muhiim u yihiin sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta bulshada gargaarka xilli dalka uu ku jiro xaalada bini'aadamnimo oo daba dheeraaday una baahan iskaashi ballaaran si looga jawaabo yuunis duraan cali warbaahinta qaranka muqdisho